madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fataax Al Sisi ayaa dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed Al Sisi ayaa qoraal u xadiisoo gaarsiiyay madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu kala shaqeeyo xal helista arrinta biyo xiraanka ee haatan isku hayaan labada dal warqada la soo gaarsiiyay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa keenay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar ee Afrika Abubakar Xinfi Maxamuud kaaliyaha oo wareysi gaar ah bixiyay ayaa sheegay in xukuumadda Qaahira ay rajo weyn ka qabato inuu Farmaajo xalin karo xiisadda u dhacaysa wadamada Itoobiya iyo Masar isagoo ka faa'iideysanaya saaxiibtinimadiisa labada dhinac Soomaaliya waa dal muhiim ah siyaado iyo miisaan leh xiriir fiican leh labada dal waxaan hubaa in madaxweyne Farmaajo uu ka faa'iideysanayo xiriirka saaxiibtinimo ee ra'iisul wasaaraha Abiy uu xal helista iyo biyo xiraanka ka qayb noqon karo Masarna saaciidi karo ayuu yiri sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday kaaliyuhu ahmiyadda uu wabiga Niil ka leeyahay Masar isagoo carabka ku dhuftay inay la'aantii sababi karto shaqo la'aan baahsan wabiga Niil wuxuu ka tirsan yahay biyo ahaan 179 dadka Masar dalkeena ma jiraan Niil la'aantiis waa amni qaran haddii dhibaato soo gaarto wax shaqo la'aana noqon doona 4 milyan oo qof inta kale biyo la'aan iyo haraad iyo sii raaciyay Masar iyo Itoobiya ayaa in muddo ay isku hayay biyo xiraanka wabiga Niil iyadoona ay fashilmeen wada hadal lagu dhexdhexaadiyay lahaa labada dowladood Hamse Muuse Cabdi Xamse Talxa Telefishinka Caalamiga Star TV